midowga afrika ayaa ka soo horjeestay go'aankii ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo dalka uga ceeriyay safiirkoodii soomaaliya warkaasi waxaa eegaya wariyaheena cabdifataax qays war qoraal ah oo goordhow ka soo baxay ururka midowga afrika ayaa si weyn waxaa looga soo horjeestay go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble uu dalka uga eriyay wakiilkii gaarka ah ee ururka u qaabilsan arrimaha soomaaliya ninka lagu magacaabo fransiska madeera guddoomiyaha guddiga midowga afrika muusa faki maxamed ayaa qoraal uu soo saaray goordhow waxa uu taa beddelkeeda ku sheegay in ay qaadanayaan go'aanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ahaa inaan dalka laga eriyi karin danjire fransiska madeera sidaas darteedna uu sii joogi doono qoraalka midowga afrika ayaana lagu yidhi guddoomiyaha guddiga midowga afrika wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa war-saxaafadeedka uu dhowaan soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ee ururka ee soomaaliya fransisco madeera ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay guddoomiyaha midowga afrika guddoomiyaha ayaa sidoo kale yidhi arrinta la xiriirta guddoomiyuhu wuxuu si mahadnaq leh u xusayaa warqadda rasmiga ee ku taariikhisan 7 Abriil 2022-ka ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu kaga xumaaday soo saaristii war-saxaafadeedka aanu soo sheegnay isagoona caddeeyey in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii waddo xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya danjire madeera gaar ahaan iyo guud ahaanba howlgalka cusub ee midowga afrika ee kumeelgaarka ee soomaaliya ee loo soo gaabiyay atmis ayuu yidhi guddoomiyaha midowga afrika muuse faki maxamed muuse ayaa intaa ku daray in kalsooni weliba aaminaad buuxda ay ku qabaan wakiilka gaarka ee midowga afrika ee soomaaliya ee danjire madeera islamarkaasna uu sii wadan doono shaqadiisa si kastaba go'aankan ka soo baxay midowga afrika ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble uu muddo 48 saac ugu qabtay in dalka uga baxo wakiilka midowga afrika ee soomaaliya danjire fransiska madeera taasi oo si weyn ay uga soo horjeesteen midowga afrika lamana oga tallaabada xigta uu ra'iisul wasaaraha uu qaadi doono ee ku aadan go'aankan ka soo baxay midowga afrika